السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادا ورئيس جارا ليا لنيم دحينها دولة جبلتها كونفرج البي الصومالي مضن الشريف حسن شيخ قادن وحن ورئيس جاسيان كلية شيخ حرونت أقل كم دحتوه إذا كم الجار كم جار هذا بيدبو إن مضن مدحينا مركب ورئيس كسر دو ورئيس جنا أنجو كاجم هذا لين إنه وقت جا أدنى سيسي إن مضن مدحينا وحن ربا إن كويدي دور سؤالات إن سؤال شو جور رئيس كويدينا واحد هاي دولة كونفرج البي إن واحد درتا إن واحد كود إن بلك كليا كهري أفرت السنة اللغة ترجلي مدة يجرتي محايز لا ذي ولا قبت. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. نرتا مدة سد حسنة يبلوها إن شاء الله كل وقت أنا جو حايز لا أنا هي معمول الصب وحالة ديس وح أو دخلة أنا نجرين أو بلاوة هذه الله في ريو وح بدنا قبسومي وهي قبسومي هذا أنا ما ترين كر لكن كل عشاء معلنا ويد والبا سومالي اي غار اهان رير كونفر غلبيد و هي لقبتي و اوغيين دينكين دا اسك خرايا اما سكلو هادلاي واخ كله ظروف و حالد الله اوغي لو شقي ان مامولكي خلغاس ان اودياشا دقنكا اي رونتي اي ددال بدن اي اسمهين و اي ديسين يو ارغوينكي او مركاس واخ دورتي كدي برلمان و رونتي حالديس الله اوغي هي مامولكان و مامولك كليا سوماليا أفرتي قيبود يا بركة بأي دقيهين إن مركة معمول كانت اللغو هشيو برلمان هشيس اللغو يالو لسو نفتيد أيا وحوينو لقبتي مدة هرسنين نو قادتي إكدي بمعمول كمو سان لهين حفيسيو إيو قريو إيو سان لهين لين وحبضنا هرت لقبتي الحمد لله إله وهم هاد إلنين أددال كاس دادوينينا لقبتي إيو برلمان كدروف تاسكو شغي إيو غيدان كسوماليات ملتريق إيو بوليسك إيو كوا قاركا إيو عمي سوما ولا لهينا ودادال بدان نوسمي أنا غيدان نما آنان لهينا مركي هوري إن أغل مدحتو إيو حفيسي إيو وحان قبنين حبيرات المجرين مركا دا الحمد لله هذا ما أنتو هان هاي معمول غيدان له دقموين بدان غيدا مجوغان دقموين مركز كدب لحورين واجر أسد الدين سورو كلا runti imaam digmooyinkii ayaga ahaa markii hore habeen walba markii amison kaliya joogtay wala soo weeraray jiray maamuladii oo maamulka ciidamadii maamulkan sameeyay maxaa ka gaartay dadaal badan ay ka sameeyeen hadda digmooyinka ayaga dadku ku nool yihiin lama soo weeraro ayaga shabaabka baxsada wali baydo ina wali u suurto gelin laakiin jidadka furaan waxaan rajaynaynaa waqtiga soo socodana inay jidadka furaan mar haday ku guuleysteen إن degmooyinkii oo dhan ay dadku ay ku noolaadaan gaar ahaan sida Baye Bakool ee gobolka Shabeellada Hoose inaan ciidamo ka tababarno sida Baye Bakool ayaan markii hore ku talagalkayga ahaa neemaysan suur galin sababo jir awgood siyaasad iyo arrimo jir dartood laakiin hadda ayaan rajo weyn ka leenahay inaan ciidamo u tababarno sideeda degmo oo gobolka Shabeellada Hoose waqtiyada soo socda bidin Ilaahay Kariim marka waxaan isleenahay hadii aygan ciidamo loo tooro sida Baye Bakool ay noqdaan oo degmooyinka in la joogo degmooyinka aan la soo weerarin iyadoo AMISOM iyo ciidamada militaryga iyo booliska Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka iskaashanayaan iyo shacabweynaha hadii loo helo marka dambe waxa la heli doonaa in jidadkuna ay furmaan marka insha Allah waxaan ku rajaynahay inay wax badan qabsameen wax badan ay dhimeeyeen kuwa badan ay qabsoomi doonaan een aya ma soo intay madanaa madaxweyne waxaan la soconaa dawladda markii dibadda loo taagay waxyaaba ahamiyadda ay siisay wax kamid ah tababarada ciidanka een dhamaan degmooyinka Koonfur Galbeed gaar ahaan Baye Bakool ciidan fara badan loo tababaray een markii ciidamadaas la tababaray een hankii laga lahaa ma laga gaaray oo ahayd horeynta deegaanada hankii laga lahaa waxna waa laga gaaray waxna waa dhameeyeen horti ciidanku ciidan hub culus ma haysto hub fudud haystaan ciidankaas waxay awood u yeesheen inay degmooyinkii habeen walba arbushaada lagu sameyn jiray ay arbushaada ka joojiyaan kuwa cadowga ayagu ay beegsadaan oo ayaga bay arbushaan degmooyinkii si nabada loogu noolaado kaalba bani aadanimo iyo horumarin intaba laga sameeyo degmooyinkii ay awood u yeesheen waxayna hadda ku tala jiraan taliyashoodii iyo dadaalada badan oo hadda la wado sidii ay jidadka u furi lahaayeen iyo degmooyinkii aan ciidan loo tababarin in ciidan loo tababaro waqtiga soo socda arrimaha dib u heshiisiinta waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha dawladda ahamiyadu isis ka waran iyadan
إن أريمه دبشي سين تما على وحيل بدن والوجو لستي كوب بدن هدا الأول جرا إن تدل ده وده الوضع وحنا كل رجوعنا بله أساس هذا أديله إنه إن دبشي سين تلا وضع لما يستروا بإذن الله الكريم إن مجاله بيد واحد ده نسكوا رئيسنا إنه عاصمة دكمة الجار كمامو كون فرق البيت هدي عن كتر إنه دجموين كان إنه إن بلشده هالكاس يكون نال إن طبعا دولة كهر دباتوين فربنا يكون نالعين ذي كده بلشده صدع عفمات يعبر شده ما هيسن حلقان ما هيكون لهم وقت هالكاس كل دي وح آدي نلهم وقت إن لنا عفمات كوحبنا لقى قبتي لنا وحبر شده برونتي إيو هلي دوا إله أنا وما هذلنا إن جرجر بدن إن الهلاي مركي أبارتي دبات هذا بدن يدي أدرى أي مدين أنا وآدي وما هذلنا إنه عالم ك هذا الدولة جاية كون دولة هن يو إنك يا دمانت ودي أمد الصومالية دي دولة الصومالية ب إن أديك بدن لقبتي جارهان وزارة عفمات كوحوينة كقبتي إن وزارة وحبر الشدنا كل يدال بدن يودا إسكال بدن على فريق كوب بدن هذا رديسو هاي دك مو يكون والله ودا أنا جو حاس لنا هاي إن بني أدنى إن هاي كل يكون فيكونوا منهن لكن دال بدن الله دريم كرو وبدن واحد يرا واحد كستو وناجا لقبتي سن أركينين ودولني ما دوبك عبسناه مالهم والله مالهم تي دريم إن دولني ما دوي صاير حنا قادة دريم كود ويهاي إن دباتينا أي دبات أي كتايب أيجا مركا أيجا نحن وشيجنا دولني ما دو إدنا دباتكم ما إد والبا أي أباهن إد والبا أي أنفعسا قف أي بكسنا سو حد بيسنا دولني ما حبيرات ما جرتوا مركا قواس نوان تاسان لنا لكن أمد ذكروا حنا ميسنا إن أجهين وحلا لو حمامل كانوا هدول كل ماي maamulka kaliis waxa ma qaban kariin shacabweynaha qaybiisa kala duwan reer koonfur galbeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo caalamka ayo kaalmeynayaan dadal badan la gaaray aad iyo aad aan ugu mahadelina wasiiradii iyo dhibaatada ku soo shaqeeyay iyo baarlamaanka oo asay naftiisa duruftaas ku shaqeynay in hadda waxa socota in dhismiyaasha golaha deegaanka in deegaanka koonfur galbeed degmooyin kamid ah waa la soo dhisay sida xudur iyo bardaale in magalada baydhabo hadda waxa kamid tahay meelaha la doonayo in loo dhiso golo deegan arimaha sidee kula muuqdan maxayna u soo kordhin karaan bulshada reer koonfur galbeed arimahayga waa arimo la tiigsanayo loo socday dawladnimada Soomaaliya dawlad sentraal ka dhisnaan jirtay wala soo arkay federaal la qaatay federaalku macnihiisu waxa waa in maamulka caasimada inta laga soo qaado maamul goboleed caasimooyinkooda la keeno maamul goboleedkana caasimadiisa inuu ka qaado degmooyinka iyo tuulooyinka inuu hoos u daadejiyo laga rabo marka hoos u daadejinta dawladnimada waa dawladaha hoose in la dhiso hoos u daadejinta dawladnimada ay keenaysa marka waa wax aad iyo aad u fiican oo wax loo baahan yahay anaga dal alxamdulillaah laba degmo ku guuleysanay inaan hadda on maamuladooda dadku ay rabeen inay inta soo doortaan dadku ay rabeen inay adeeg u sameeyaan ma aha maamulada kuwa dadka xukuma waa kuwa dadka u adeega marka waxaan rajaynaynaa degmada baydhabana kuwa hadda lagu guuleystay inay ku darsami doonto bidin leel kariim dadku waxyaalo aanan hore u jiri jirin markii la sameynayo waxyaalo badan ay leeyihiin inkastoo aan lagu guuleysan qof iyo codkii in la gaaro laakiin si dadban in la soo doorto oo waxa eegaan ay wax badan tari doonaan aan aaminsanahay in inta dhidibada loo aasin dawladda koonfur galbeed waxaan la soconaa in degmooyinka qaar aan gacantaba lagu hayn in dawladda markii ay la dhiseyna degmooyinkaasi gacanta lagu dhigay laakiin wali waxaa jira in waxa go'doonsan qaar ka mid ah degmooyinka dawladda qorsheynta leeg ayay ka dejinaysaa sidii loo furi lahaa wadooyinka anaga horta degmooyinka aan ku hadda gaadoonsan iyo koo wali boo gacanta adigu ku jira waa jiraan adigu runtii dhulkan oo baadiyaha oo dhan badanaa asaga gacantiisa ku jira dadku dhibaatay miinooyin boo dhigay dadku dhibaatay jidgooyin ugu haya laakiin insha Allah degmooyinka hadda adigu gacantiisa ku jiraan in laga xoreeyo kuwan jidadka meelaha taagan oo dadka dhibaateynayaan in laga soo wada qabto ciidamada geesiinta ayaga oo AMISOM iyo militaryga iyo kuwa maamulada is kaashanayaan inay kuwa adawga ay ka qabtaan ayaan rajaynayna waqtiyada soo socda bidin leel kariim qorsha jiro oo shirkad u dambeeyay oo lagu weyn January lagu shiray Muqdisho caasimada go'aan badan laga soo saaray oo amniga wax looga qabtaa marka waxaan rajaynaynaa taa iyadoo dawladda Soomaaliyeed iyo caalamka anoo la kaashanayno in waxyaalo badan laga qabto inta dhimo la dhameystiro in wadadan isku xirto in magaalada Muqdisho iyo magaalada Tambaydhabo in inta badan waxa dawladda federaalka aad ka codsatay oo kulamo fara badan aad la qaadatay aad ka codsatay sidii loo furi lahaa wadadaas in waana wadaha halbowle oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya
كورن مركا هجي كوم رئيس سيد الله فر الله وداس. هرتي وداس أيه ده بإذن الله الكريم إن وقت يدا صار صار ده فرنتان رجينا هنا ولد سوام علينا ددال بدنا ودا جارهان إذا ما ده ملة تريجا يو أمي سوام يو كوم معمول كبا إن ددال بدنا إسكو دران دولتنا مذهبينه يو رئيسه هنا بلن بين وقادين أرنت أيه ده إن ددال بدنا لقى قام طور وين نوم وقتها ده هرتي ديار جرو بدنا جرو بإذن الله الكريم. وددا والله فريدونا وحنا رجينا هنا وددس لين عيبذا حتى كوا ودولديت كا وملها ايدت كوك دباتيان ودت كايكا غادا بات كواي هدي وددس لغا قادة وددس لغا حرية وحنا رجينا هنا ايجا نفتو ديني اودو دادي هذا سلطان تماركو حكورا جوين هاي معلومة صوص وضو انتلاوة لغا قادة بيدي الله الكريم ان اسمدا رسميغا ادولادو كونفرق البيت ان سيدة دستور كوكوعد وبراوين marka goor ma la rajaynayaa mudane madaxweyne in dawladda ay u guurto insha Allah horta baraawe anaga waxyaalaha horta noogu darna oo baraawe on adeegyo badan ka dhiman laakin adeega noogu darano anaga markii hore ay maadaama wadooyinku ay xiray yihiin kuwa dawladdiita ay jidad ku taagan yihiin adduunki badan hadda meelo badan diyaar lagu socdo airport-ka noogu darna marka alxamdulillaah airport-ka anagu aad iyo aad ugu mahadelinayna runtii SSF ba kaalmo nagu siisay airport-ka inay airstream in noqdo airport in hada shaqadiisa waa la hayaa marka waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda oo airport ka u dhamaan doono airport-kaas markii uu dhamaado wixii ka dambeeyo insha Allah bidii leel kariim in loo guuro ayaan rajaynaynaa airport-kan hada gacanta lagu haya runtii in dawladda oo dadka dhaqaalaha ku bixiyay iyo kuwa siyaasadda ogolaaday runtii oo mahadelinayna iyo walaalayn amisoo moonaftooda airport ilaaladiisana haya qalab badan oo nagu caawiyay si airport-kaas loo hagaajiyo marka airport-ka gacanta lagu haya waxaan rajaynaynaa airport-kaas diyaada oo furmo wixii ka dambeeya insha Allah maamulku inuu xaq u guuri doono beedin leel kariim doorashada ka hor ma laga yaabaa marka dawladda in halkaas u leeyahay kulli airport-kaas ay ku xirantahay mar walba doorashadu ayada waqti ay leedahay waqtigeeda dib looma dhigi doono beedin leel kariim hadii waqtigaas ka hor oo airport-ka hagaago la gurin ah lagu saalo hadii kalena doorashadu 17ka beedin leel kariim November 2018ka doorasho dhacayso in marka adeegyada dawladda ay ku shaqeyn lahayd degmada Baraawe in dhamaantooda dawladda ma u dhameystirin xafiisyada haday noqon lahaayeen in madaxtooyadii adeegyada dhan runtii waa u dhameystirin ma dhihi karo laakiin bilow fiican ayaa loo hadduu waxa lagu bilaabi karo anaga meel bay dhabo markaan wax ku bilaabayna ba sidaan ku bilownaa ognaa marka sida bay dhabaan wax ugu bilownay si ka sii fiican ay hadda Baraawe taala madaxtooyadii haday atiran guriyo badan kale ku yaalo marka beedin leel kariim hadii airport-ka la helo wax kale oo hadda dhibaato ka jira haba yaraatay ma jiraan mar aan booqnay qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo dadka cabashooyinka ay muujinayaan wax ka mid ah in saad ka dhawaajisay biyo la'aantaas ay ka cabanayaan marka dawladda xilligan ma wada qorshe eela loo qodayo degmooyinkaasi dadka in sidoo kale waxaa jira dadkan maadaama ay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley in gabi ahaanba waxaad moodaa in beeri iyo hooli la iska dhaafay dadka oo dhan ay u soo qulqulayaan magaalada oo kaarar iyo waxyaabo la mid ah la siinayo taasi laftirkeeda aqabad soo kuma wax soo saarka runtii horta aad iyo aad ugu xunaa anaga dhibaatooyinkan abaar waa dhici jirtay laakiin abaaratan dadka waxaa u jilciyay oo dhibaatay oo rafaadka ku ay ku dawladdiidka oo diiday in la isku socdo oo diiday in la tacabado oo diiday in loo geeyo ummada kaalma bani aadan adduunkii kaalmayn lahaydaha dawliga iyo kuwa dawliga ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan dadka wax haysta oo dhan si loo kaalmeyn lahaa marka isdhexmar la'aantaasa horta abaartu dadku u jilcisay laakiin annaga hadda dadaal waxaa la wadaa wixii hadda ka dambeeyo adduunyadu inay dadaal la sameeyo daawokeeda iyo raashinkeeda iyo biyo badan sidii loo heli lahaa ceelal badan in loo qodo dadka dhibaatada ugu badan waxyaalaha ay la soo qaxayaan waa biyo la'aan qofka hadduu biyo waayo kuwa cadowga waxay keeneen meelaha biyaha ku jiro inay dadka inta ka degaan ay dadku ay baad kaga qaadaan marka dadka horta biyo la'aan ugu dhibaataysan marka sidii sanadkii horeba gurmadkii iyo dadaalkii la sameeyay anagu aad iyo aad ugu mahadelinayno haddana in dadaalkaas la sii wado tan kale waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa waxyaalaha la soo tijaabiyaa jiro runtii anaga dadka in degmooyinkooda lagu kaalmeeyaan rabnaa meesha degmo walba meesheeda ay kaalmo lagu siiyo dadka meesha ay u soo qixi lahaayeen xamar ama Baydhabo ay ku soo ordi lahaayeen haddii degmooyinka lagu kaalmeeyo degmooyinka wax loo geeyo adeeggaas waana la soo tijaabiyay degmooyin la geeyaa jirto degmooyinkan hadda waa nabad dhexdoodii dad badanaa ku nool ciidamada jooga wax dhibaato ma jiraan walaalaheen amisooma jooga ciidamada militariga joogaan kuwa maamulka koonfur galbeeda joogaan
marka degmooyinkaas in degmooyinka dhaxdood in lagu kaalmeeyo cid walba degmada u dhow ee see u tagto marka kuwa dowladdiidka markaas inta dhammana waa ka dhammaystiraynaa haddii degmada lagu kaalmeeyo qofka beertiisin waa u dhowdahay gurigiis waa u dhow yahay laakiin haddii degmadiisa ka soo tago meelo kale soo aado marka dambe noqoshada dhibayso marka waxaan rajaynaynaa dadka in degmooyinka horta marka hore cid walba degmadii u dhow lagu celiyo kadibna si ay guryahooda ugu noqdaan dadka dhibaatada ugu weyn baahi keliya ma dadku ammaanhumay la soo qaxayaan dadka qaarkood ilmahooday la soo qaxayaan dadkan waxaa arki waa laga yaabaa inaad aragto reer afar wiil shan wiil ay joogtay saddex afar laga afduubtay oo tababaro waxaan loo baahnayn ay kuwa dowladdiidka ay ku adeegteen halkii la soo haray buu la soo cararay qofkii wuxuu arkaya waxa ilmihiisa ugu kuleel badan ma jiraan dadku horta waxyaalaha badan waxay la soo qaxayaan dadku ma aha gaajo keliya dhibaatooyin badan oo abni la-aan oo weliba ilmahooda inay la soo qaxaan dhib badan oo ku haysto marka meelaha baadiyada kuwan dowladdiidka ay dadku ku dhibaataynayaan marka horta annaga waxaan rajaynaynaa in dowladda soomaaliyeed iyo caalamku ay fiiro u yeeshaan baadiyaha sida ciidamadan oo wadooyinka iyo degmooyinka jooga ma aha in baadiyaha la galo oo ciidamo gurmada oo baadiyada ku lugeeya oo dadkan dhibaatada ka furta horta in la helo ta kale waxaan ku rajo weynahay dadku in ay helaan meel ay nabad ku helaan kadibna inay guryahooda ku noqdaan marna ma waayaan biyana hadda ceelal badana hadda la qoday runtii walaaleen amisom ceelal badanay hadda qodeen unicef dadaal badanay wadaa dad badan oo tujaara iyo dowlado iyo hay-ado badan oo ceelal qodaya jiro hadda wixi hadda ka dambeeya waxaan ku rajo weynahay in biyahana baahidooda laga bixi doono marka ballanqaad badanaa jira gaar ahaan degmada baydhabo biyogelinaa jirto marka insha allah rajo badanaa jirto oo biyaha dhibaatada looga bixi doono waxaan ogsoonahay bulshada reer koonfur galbeed intooda badan inay la socdaan waxqabadka dowladda koonfur galbeed balse waxaa jira qaar ka mid a dadka oo inta badan siyaasiyiin ah oo inaysan dowladdu waxba qaban maalin walba sheega dadkaasi ka waran maxaad ku qancin lahayd da kuwaas kuwa inay qancaan rabo maaha marka kuwa qof inuu qanca aanan rabin oo wuxuu isiga u jeeda in kiraay qofna ma qancin karto marka kuwaas horaan u sheegay waa kuwa dowladnimada ka cabsanaayo haddii dowladnimo la helo oo dadku dowlad ay noqdaan dhibaato dareemaayo waayo marka dowladnimada wax dhibaato ay ku keenayso ma jirto haba yaraatee intaasaan u sheegaa dowladnimadu cid walba intay hadda haysato in ka badan ay ku helaysaa ninkii xornimo haysto xornimo dheeraad u hela ninkii xool haysta kuu kale u hela kii xool la-aana xool u hela kii nabad haysto nabadtaa ka badan u hela marka dowladnimadu inay ogolaadaan dowladnimada waxweyn dadka tarto dowladnimadana anagoo dhan anacfacdo haddii dowlad la waayo dhibaateeda waa soo aragnay wax oo la gaari kara haba yaraatee ma jirto marka kuwaas waxaan leeyahay waxay arkayaan ay iskeen dhitiraayaan laakiin dowladdaadu inta badan dib ooshisiinta ay xooga saaraysa marka dadka noocaas oo kale in la qanciyo laftarkooda dib ooshisiinta laga soo qeyb geliyo waxaa lala heshiin karaa ama dib ooshiin loo sheegi karaa qof wax ka qaldiyiin laakiin qof wixii ka qaldanaa in kiraaya si loola heshiima laakiin anaga gacmo furan oo kusoo dhaweyneynaa inaan wixii wadhadal iyo ma walaalnimaa oo saaxiibnimaa dalka iyo dadka waa wada leenahay dowladdu waa wada leenahay maanta anagaa joogna beri ayga imaan karo diyaara una anaga wixii wada hadal haba yaraad si kasto ay tahay dhowaan dastuurka dowladda koonfur galbeed qodobka konton iyo afaraad afartan iyo shanaad saan filaayo farqadiisa koowaad oo qeexaysay doorashooyinka inay ergo wax dooranayaan waa la bedelay oo xildhibaanadii dabcan wax dooranayaan arrintaasi maxaa kalifay oo lo arkay runtii dad badan oo hadda siyaalo kaleta u dhagaya iska jiro oo markii hore oo ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka ay wax dooranayeen inay baarlamaan wax doorto ra-yigooda qabeen marka laakiin anaga markaa nafteed inuu baarlamaan wax doorto haba kama qabin laakiin duruufta ayaa saamixi weysay baarlamaanka in lagu heshiiyo markii maamulka la dhisay iyadoo tasiilaad jiro oo adeeg jiro nafteeda hal sano nagu qaadatay marka haddii markaasaa la yidhaahdo baarlamaana la dhisa waxaa noo soo baxday inaana waxba dhismi karin badanaana maamulada lasoo dhiso o dhan siday u badan yihiin marka hore ergaa wax doorato kadibaa baarlamaan la dhisaa baarlamaankaasaa wixii markaas ka dambeeya wax doorto marka baarlamaan dastuuriyaa jiro baarlamaankaas ayaa hadda axdigana wixii uu rabo ka bedeli karo wixii uu rabona uu gelin karo doorashadan asigaa haqule marka shalay duruufay ahayd inay ergada wax doorato kadib baarlamaanka markii lasoo dhisana baarlamaan wixii muddadaa markay dhammaato baarlamaan wax doorto marka baarlamaanka ayaa hadda farqadeena wuu bedelay asoo ku mahadsan haddana doorashada baarlamaanka wax dooranayo marka doorashada madaxweynaha labaad ee dowladda koonfur galbeed
in gorma loo qorsheeyay geena loo qorsheeyay inay ka dhacdo? كلي دورشدو بإذن الله الكريم أنا دميل هبل هيك داعي سامو كده كرو لكن دورشدو ماشي وبرماك وقرتين كده تدبي طبعاً كان نوفمبر إنلس دورتون بعد أنا جوان كان أقول يا أمريكا وخلي قاس إنلس دورت عربنا أنا وحكي كهرن تاي ظروف تأيي سيد حال ده أمريكا سهتها لكن سكستو إتهاي بوقت جا تدبي طبعاً كإن دورشدو عاد عربنا أنا إن سنادك كهر بدك كهر من فرق البيت وها أنت بدنا عاوز شيء كم موجين جرين تولد كهر قرصور الآن إن دبعاً هاد حلقان إذا جي كرسورك مو شقيا، مركا أول عبشوين في ربضنا يا لفت كاجل جوسو قد بينجري دعوين مجالد كذا وباهن عدالة حلقان كورن بلشان مركا. عدالة إلهي بعادل إلهي عادلة لكن أنا إن دال بنا مو جنة أو وحي عليه كده من عصام إنه جري عدالة دلو يغين مجالد كيا لو أنا قد ظروف تاد إلهي أجي هاي وادي أترني مركا. گودیگی ادیگ واسه منه گودومیه محکم دوای جوگا دیدال بدن ای ودان ایو آدی آدمات سن حد و هنامین سنا اینه تل وددی و وحلو صحله اینه قادن، لکن داد بدن و دوایتوی نسکر با وسیال کر افکر ایو لول آن لب هنی ایو حیال بدن ای داد کو بود جنایان آو کر ربان اولی به قائل ایو سیال و حیال آن لب هنی اینه مشکل آن مرکه. عدالت دوآنی و حاصله هد جد فی آن به هیسا دیدال بدن این وطن اینان دیدال بدن موجینه و ایله با عادله عدالت دل کریسته که نه آنگاه و کتلگر کنه گوی. این آنگاه ما راینا گفته بود و رئیسی که این وحر با اینا کویدیو این مقال دولت انتهای تمادی و لبیسی و لرز نجیرسته دم عن وحاجر این ودوین علاف را بدن لبیسی. گوه دولت دو ایله دو بپرسنا آتیبلو هنگیه ولاد استیس ده حبسیه. این مگر دو پیدا و آکله آد دولت دو وحیا وای کو فهم تو رنتی مگر دو رجیر گلی کامل. برخ گوه هستیل استی کاب که دو برشل ادیگ اسینیان کور. آنگا ادیگ ولب ادیگ وقفی آن لقب تاین ربنا. اینکستوی حالا دروفای اسکجیران. الحمدلله مرکا ادیا دانو مهدل نه ندت کن وکال می دولتیه یه ادی نوکال میان. این مان تبدیل دو حبه در علاقه قبته استیشن وینو استیشن می‌ده آرلو فانی کار و دکه کردیسن قوکم می‌ده حروم آکردیسن و بولیس کسکلیه کاسرا ولاد دیاتری و دویم بدن ولادیسه دو وینو نفت و دیدال بدن اسمیانو مگر دو وای قرحیان دیدال بدن علوا دا و عسلان آنی هدیله او لبکل که هیو این اون حرمر بدن لگاری این ادوال به ادریم کرتو و هن رجینه نه اینو دادل کس ادوال بنتی کران که داره کودرتو جدید که کوه دل دسته یو کوه هد گانت لوگوها یو کوه لر دسته دانو، انشالله رج بدن که قبلا آنگه بله دی مگر دی شرفتی مگر دی اینه سون نقطه ای امنیگه دو بیدن لعل کریم بولیس که گار هم باید دبرنتی آدم و مهدل نه دادل که یک وادان رونت ادوال بنمان تو دریم کرته رونتی مهدله اسکله یه دم دامی سوم یه دم دامی لطیریه یو کوه کنفرگل باید یه بولیس که گار هن آدم و مهدل نه. مدر مدر هنوز حالا سوال ما دولت دکتر سکر و دلول بدت کی سال است؟ این وحیت رو گناست. گناست از آن فرق بدن او کس وجود دیگه ندارم. او گناست نه یعنی اسلام که اسلام مالکشی نیم تو نیست شی. او قبل کان کس وجود ده. حالا گن مادام ایترتون نبود. این دوکن لالون نایو. او گناستی که مگر اسکفی عیه ای محاد و باقی لیه دکتر. گناست سومالیه دیگه گناست عالم دولت ده هدن یه کوچگار هنر کنفرگل بده هنوز باقی ادال کودی. این نبود دیسی، هرو مرکزیه، دولت نمی‌دیسیه، دیپولیس کیسه که قیب قطعاً ادال کرده مالگشدن، نیوال بدر کیسه داره است. وقتی بیت دیپولیسی در هر کنفرگل بیت کدام است؟ محدود باقی است. دیپولیسی در هر کنفرگل بیت هنوز باقیه این الهی و دوباره دان هدی جرتن و کسارو آیجان اسکنیت نقدان سر دوباره آنگا به لحاین کوه دولت دید که دوباره تو کوهاین اسکن مل وسو استعان. ایگونو اسکارب سدان سر دوستان و بهلهاین معمول کردن ایگر استعان اوی دلیل اولیه معمول کسیال بدن لغوشی کردی رو معمول آن والا سوار که مدویم بدن ایا معمول انتقال دسی معمول که اسیگا آن حنقادن ایان تلابوین آن لوبانین لقادی و آن لارکی وحیله سوگاری مرکو هلاین های سی معمول کودو کان قادیلا مان تنگ جونو برین قفکرای مان کردم معمول که ایانه و حنترم معمول کانه ادوال با اسکلیه های مرکا قفل بن وقتی که دیجوج است، مرکی نه معمول کودن علاش شقایان، نبات کودش شقایان، ولال نمادودی یا هل نمادودی یه هر مرکودی، سومالی فدرال قاطه، ادوال بوه و باهنده اینه میشه ادی نبات متکرده تو اند بیست تو دیبو دیسکس میشه تو هر مریسه ایالو بهه مرکا
ayagoo gacmaha haysta inay dadaalkaas muujiyaan ayaan codsanayaa meel kasta ay joogaan. halkaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka aan la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. mudane madaxweyne, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. shukran jaziilan, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa insha Allah. tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah ama wareysigan la mid ah waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.